munaasabad lagu xusayay 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka militaryga Soomaaliya 12kii Abriil sanadkii 1960 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho taas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan qaybaha ciidanka militaryga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mas'uuliyiin ka tirsan labada golaha ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana munaasabadan ay ka qabsoontay xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya ee Muqdisho ugu horreyn taliyaha guud ee ciidanka militaryga Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage oo hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeyay horumarka ay dawladdu hubisay ee ku aadan dib u dhiska ciidanka militaryga Soomaaliya waxaana si gaar ah ugu mahadceliyay dawladaha saaxiibka la Soomaaliya kuwaas oo gacan ka geystay ciidanka iyo sidii dib u dhis iyo qalabayn intaba loogu sameyn lahaa asagoo si gaar ah u xusay dawladaha Turkiga midowga Yurub iyo Shiinaha oo ku soo biiray dadaalada lagu dhisay ciidanka militaryga Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in la laba jibaaro dadaalada dib u dhiska militaryga asagoo sheegay in yoolka la higsanayo uu yahay in si buuxda loo soo celiyo awoodda ciidamada militaryga sidoo kalena guud ahaan ciidanku ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga guud ee dalka waxa uu xusay in ay midowga Afrika iyo saaxiibada kale ay kaga mahadcelinayaan gacanta ay ka geystaan dib u soo kabashada ciidamada Soomaaliya sidaas oo kale mudan madaxweyne waxaan aydan runtii muddooyinka ugu dambeeyay xoog saarnay xirfadeynta iyo sara u qaadida oqoonta saraakiisha saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaray waxaan sidaas oo kale aydan madaxweyne runtii aan xoog saarnay muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta sidaas awgeed waxaan runtii xoog saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday noqon lahayd saadka hadday noqon lahayd sancada hadday noqon lahayd gaadiidka hadday noqon lahayd caafimaadka dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoog saarnay waxaan la socotaan runtii asigana in mudaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira noocyo kala duwan hadday noqon lahayd dadkiisa iyo hadday noqon lahayd hantidiisa intaba oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray guulaad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin waxaad ogtihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a waxay martay personal reform oo dhammaystiran asigoo u daadegay ilaa heer maamul taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula welina socota oo qaybaha ka dhiman insha allahu tacaala aan dhammaystiri doon haddii ilaahay yiraahdo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militaryga ayaa hambalyeen ciidanka uu diray kadib waxa uu ka sheekeeyey culayska dawladdu ay kala kulantay dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale midka diblomaasiyadeed ee ku aadan faragelinta lagu hor istaagayo guud ahaan horumarka Soomaaliya waxa uu si gaar ah u dul istaagay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xaqiijiso taariikhda ciidanka militaryga Soomaaliya oo sheegay in ay ahaayeen kuwa ka tilmaaman geeska Afrika madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu xusay in dawladdu ay culays gaar ah kala kulmayso una qabataynta hubka ee saaran Soomaaliya maadaama ay dawladdu la tacaalayso ururo hubaysan oo fursad weyn u haysta inay helaan hub ay kala soo degaan xeebaha kala duwan ee dalka waxa uu soo jeediyay in la laba jibaaro dadaalada xoojinta wadaniyadda iyo sare u qaadida dib u dhiska dalka waxa madaxweyne farmaajo uu xusay in dawladdu aanan weli awood buuxda u lahayn in ay isku filnaato dhaqaale ahaan iyo amni ahaan taas oo weli u nugleysiinaysa in ay ku sii tiirsanaato taageerada dalalka caalamku ay siiyaan waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaali oo dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan maxay ruux hal difaacaya waa qaran siday ahaan jirtay weligeedba oo wax cusub oo anagu aan samaynayno ma aha markaas yaa waxa ay timid tayada ciidanka waqti badan yaan u baahannahay oo waqti yaa loo baahanya marka ciidan la dhisaayo oo ciidanka idin sheegayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambeysay ay dawladda burburaysay
oo u gaaray 120 kun intaas yaa la dhisaa wa sax marna wadaniyada xoog badnayd patriotismka xoog badnaa marna qabiilka xoog badnaa markii qabiilku xoog batayna de ciidanka tayidiisi waa xumaad oo ciidanku wuxuu aaday qabiil marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaasi u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka sidaad ogtihiin waa meesha ay ka imaanaysa maamulka oo aan horey kugu sheegay ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyada xamaasadeeda ay siinayso oo a dalka waa inuu ciidanku midaysan yahay tan saddexaadna waa maamulka meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka in maamul wanaagsan uu hayo hubka iyo rasaasta dalku leeyahay si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidoodee noogu yaallaan awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horeeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya maxaa la yidhahdaa hubka haya iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku takrifalin waxa dadka ka dhexeeya ciidanka ka dhexeeya. Khudbadda uu jeediyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maanta dhinacana loogama xusin xaaladda dalku uu ku jiro ee dhinaca geedisocodka doorashada iyo walwalka badan ee ay qabeen siyaasiyiinta kuna aadan in xeelad ciidan oo madaxweynuhu doonayo inuu kursiga ku sii haysto islamarkaana arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysanayo munaasabadda dabaaldega ee 62 sana gurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday ka hadlida taariikhda ciidanka militariga iyo yoolka fog ee dowladdiisu ay higsanaysay ee ku aadan in la xoojiyo dadaalada socda. Cali Dhacda, CBA, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.